مانتا او تاريخ ده تهي لباتن بيش سدحة 2023 ده داب إماني دولة ده وانو إماني public participation و ده داب municipality ده داب هران وحي هاي تاون مارك إن لا أبغريد غريه أو لغا قادة تاون لغا ديغو municipality تا او كو إماتة عدسي غري ده داب إيسو قد بيين أي دولة ده كاونتي قوسو قد بيين مارك عدسي دولة ده aan fiirinay yaan maanta waxaanu iimaanay in aan dhageysano ee fikirkii iyo arimihii ee reedadaab iyo dhamaan dadkii kale ee loo yeeray ee shirka ka qayb galay ee runtii dhamaan tood waxay xaqiijiyeen in ay dhadaab ay u qalanto ay tahay municipality ay noqon karto marka arintana waxay iimaaneysaa in ay la socoto manifestihii ama hiigsigi gabanaha oo hiigsanayay in uu hormariyo Garissa County yay kamid tahay tan waxay keenay horumar fara badan deegaanka dhadaab iyo nawaaxigeeda iyo dhamaan qaxootiga ku nool ee la nool horumar badan bay u keenaysaa oo ay wax badan ka qabanaysaa shaqaale badan jidad badan balaanka oo magaalada aad aragteen dhadaab uu haysan yahay oo wax laga qaban doono iyo municipality oo noqon doonto oo horumarkii ugu fiicnaa ee dhadaab ay hiigsanaysaa in badan ay sugaayeen marka kadib hadda public association kan kadib shaqadii municipality ga way horbay u sii soconaysaa waa la sii hirgelinayaa executive ka loo sii gudbinayaa kadib gudiba loo bixin gudiga ayaa assembly ga u gudbin arintan waxaan rajaynaynaa waqti yar oo muddo yar inay ku qabsoonto oo waqtigi loogu talagalay ah marka aan fiirino threshold-ki ama waxyaalihii laga rabay dhadaab badankeeda ay dadkii imaadeen ay ka hadlayeen ama ha ahaato airport-ki ama ha ahaato dhismayaashii kale ee dowladda ama ha ahaato hay-adihii iyo dhaqaalihii ama revenue-ga ka soo galo hadda county-ga waxyaalo badan ay dadka ka dhawaajiyeen xaqiiqdii waa wixii municipality-ga laga rajaynayay taana waxay keeni marka in ay ka mid noqoto dhadaab intii dowladda ay soo gashay municipality-gii labaad oo la hirgeliyo masalaani oo maalin hore dhammaatay iyo meelo kale oo His Excellency the Governor uu sheegay in la hormarin doono ayagana ay ku xigi doonaan cidda kale maalin wiigii aan soo dhaafnay waxaan la saxiixinay MOU ee Kenya Institute of Finance yaan Garissa County kula saxiixinay MOU-gana wuxuu ahaa wuxuu xilsaarnaa Dadaab County balankeedii iyo physical plankeedii iyo special plankeedii sidii loo hagaajin lahaa yaan la saxiixinay arintaana mar dhow waa la gudagali ree Dadaabna waan u sheegnay iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galo dhan inay bilaabanayso sababta ee waa aasaaska waa muhiimka loo baahan intay municipality ay noqonin in uu balan dhaba uu jiro oo la raaci karo oo magaalada wax ka qaban karo ka asagana waa la hirgelini waqti dhowna waxba laga qabani